بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. وداعا رمضان وداعا، رمضان مع سلامة، رمضان واررتي بشي خير كبدنيد ويررتي، بشي مساجد لبوح دافيي ويتقيسا وينغتكتي. وداعا يا رمضان، رمضان مع سلامة، رمضان وداعا. شلي أيي أهيد مركي إندهينو كقبنيين إلين فرحضيد إما شهبش بركيسن رمضان درتيد. واتنا أو مانتا إندهينو أي كدأيان إلين مروجيد sababtuna ay tahay macsalaamaynta la macsalaamaynayo, sagootinta la sagootinayo bisha barakaysan ee ramadaan. wadaacan macsalaama, bishii khayrka tagtay, bishii guusha tagtay, bishii naarta layska xoreynayay dhammaatay. walaalayaal, bil khayr badan bay ahayd. rabbiyaa nagu manaystay, rabbi ayaa na siiyey. laakiin innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. way naga dhammaatay. ramadaan ma baxday? ramadaan ma naga dhammaatay? ramadaan ma naga tegaysaa? shayddaankaa naga xirna. markaysaa u dhammaataa la soo furi. rabbi ha naga najiyeeye shartiisa, ilaahay ha naga qabto shartiisa. bishii sababteedana loogaga xiray ayaan sagootinaynaa. kama harin ilaa ayaaman macduudaat. ramadaanoo waa jeclaan lahayn sanadkoo dhan inaad nala joogto, laakiin xikmadda raxmaankaa keentay inaad baxdo oo aad dhammaatee. wadaacan yaa ramadaan, ramadaanoo wadaacan. dembigaana loogu dhex dhaafayey intay nala joogtay. habeen kastaa naartana laka xoreynayey intay nala joogtay. habeen walbaa ilaah subxaana wa tacaala ummadda naxariistiisa ay ku soo qubanaysay intaad nala joogtay. saa darteed waxaan ku leenahay cudran yaa ramadaan. raalli ahow ramadaano, suu alla kuu qiimeeyey kuma aanan qiimaynin. sidii loogu talagalay markaa timaada inaan u soonno oo rabbigeenna amrayna uma aanan soomin. ee cudran yaa ramadaan, ramadaanow cudran. ramadaanow raalli ahow adoo nala joogaan wax kugu dhex xamanay. ee cudran ramadaan. adoo nala joogaan sigaar kugu dhex cadnay. ee cudran yaa ramadaan. adoo nala jooga ayaan qish iyo qiyaamo wax ku iibinay. ee cudran yaa ramadaan. adigoo nala jooga ayaan riba cunnay. ee cudran yaa ramadaan. ramadaanow raalli noqo. alla muxuu naga geyn doonaa oo warbixina ilaahay hortiisa subxaana wa tacaala. sanadkii 1443 ramadaankiisii baa naga tegey oon wadaacinaynaa. ee maxaa warbixin ah oo alla agtiisa uu geyn doonaa? soonkaan soonnay ma ahan soonkii jannada rayaan lagu galaayey, fadliga alla ma ahane. sadaqadaan la baxnay ma aha sadaqadii lagu galaayey albaabka sadaqada, ilaa fadli ilaahay maahane. dadkii aan afurinay ma aha afurin ilaahay jannadiisa aan ku mutaysanayno, ilaa ilaahay fadligiisa maahane. ee rabbiyow noola tacaamul, waxaad adigu ehel u tahay. ee ha nagula tacaamulin oo waa kaa baryaynaa waxaan anaga ehel u nahay. ramadaanow waa macsalaama. ramadaan takiyey, ramadaan dhammaaday,
ramadaan waa la wadaacinoyaa ramadaan waa sagootin wuu rartay waana sii jeestay waa kaa oo sii socda waan jeclaan lahayn sanadkoo idil inaad nala joogto waan jeclaan lahayn sanadka oo dhan iimaanigan inaan helno waan jeclaan lahayn laakiin rabbiga xaqa ah ayaanu ka baryaynaa ramadaanow sanadka xige ee aad nagu soo laabanayso annagoo caafimaad qabna cibaadada u heelan u diyaar ah inaad noogu timaado si aan guul ii fiican iyo dembi dhaaf badan u helno walaalayaal ramadaan waa kaasa walaalayaal xabiibkii tegiyey walaalayaal bishii aan jeclayn way naga tagtay bishiina jeclayd waa sagootin wadaacan yaa ramadaan ramadaanoo wadaacan ramadaanow mac salaama ramadaanow rabbi waxaan kaaga baryaynaa sanooyin fara badan oo khayr iyo wanaag badan oo ilaahay subxaana wa tacaala noogu dembi dhaafo oo laylatulqadri aan ku waafaqno inuu rabbigeena sukaayo kulmiyo subxaana wa tacaala wahuwa qaadir calaa dalik ilaahay arrintaa mid kari kara waaye subxaana wa tacaala xabiibkii ramadaan bishii ramadaan bishii khayr ka badnayd bishii socotay walaalayaalow intaasay ku soo gebagaboobaysaa dhowaan way rarataysaan idiin sheegay guurid ayay diyaar u tahay saan idiin tilmaamay waryaa ka faa'iidaystay oo ramadaankii si fiican u soomay waryaa qiyaamay ama taraawixay oo salaad wanaagsan tukaday waryaa dad afuriyey asagoo qalbigiisu furan yahay xasad iyo xaqdina aan ku jirin oo aan u hambalyaynaa oon u tahniyeynaa waryaan si fiican u soomin ama soonkii ka tegay waryaan beydka alla gelin oo aan qiyaamin oon taraawixin waryaa dadka ku dhex caayay ramadaanka gudihiisa oo aan u tacsiyeynaa ramadaan tegiyaye ramadaan dhammeeyaye ramadaan guuriyaye cuduran yaa ramadaan ramadaanow cudurdaar baan kaa dhiibanaynaa waa kuu cudurdaaranaynaa waan ramadaanow waxaan ku weydiisanaynaa in ramadaanow cuduran ramadaanow wadaacan ramadaanow sagootin ramadaan bilkhayr badan bay ahay bil fiican bay ahay 6 bil baan rabbi ka baryi doonaa hadduu ramadaan naga tago soonkaan soonnay inuu naga aqbalo sadaqadaan la baxnay inuu naga aqbalo qur'aankaan akhrinay inuu naga aqbalo 6 bilood oo kale oo mar allaala marka soo noqodkiisu ay bilaabato ilaahay baan ka baryaynaa in soonka sama iyo khayr nagu gaarsiiyo sharaf iyo cizi nagu gaarsiiyo annagoo u heelan diyaar u ah soo dhowayntiisa diyaar u ah inuu rabbigeen sama iyo khayr nagu gaarsiiye wadaacan yaa ramadaan ramadaan wadaacan ramadaan ma naga tagtay ramadaan ma baxday ramadaanow ma naga dhammaatay ramadaanow wadaacan ramadaanow wadaacan ramadaan waxaan leenahay wadaacan yaa ramadaan رمضان وداعا وعذرا كما يعذر دار الشر عذرا يا رمضان وبالله توفيق والله أعلم.